Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Soomaaliland iyo hay'adaha WHO UNICEF waxa ay ka fulinayaan ololaha kortaga cudurka jadeecada kaas oo socon doona muddo 8 cisho oo ka bilaabmaya 23ka ilaa 30ka bishan Abriil ee sanadkan aynu ku jirno ee 2022ka. Ololahan lagaga hortagayo cudurka jadeecadu waxa uu ka bilaabmayaa degmooyinka La Sacaano, Xudun, Taleex iyo Baligubadle, waxaana lagu talaalayaa carruurta da'doodu u dhaxayso 6 bilood ilaa 5 sano. Cudurka jadeecadu waa halis waxaanu ku keenaa carruurta xaalad caafimaad darro aan lahayn ka dabata ka hortag mooyaane sida indha la'aan iyo dhimasho. Sidaas darteed, waalid uga faa'iiday carruurta fursadan dahabiga oo ka talaal cudurka jadeecada. Kooxaha talaalku waxa ay idinku imanayaan xaafadihiina saacadaha shaqada gelinka hore 7 iyo barka subaxnimo ilaa 12:00 iyo barka duhurnimo, gelinka dambe 3 galabnimo ilaa 5 iyo barka galabnimo. Haddii ay dhacdo xaalad ku ogolaan weyda inaad ilmahaaga geyso goobaha kooxaha talaalku fadhiyaan muddadu talaalku socdo, fadlan ka doono talaalka xarunta caafimaad ee kuugu dhow. Waalid, haddii ilmahaaga aad ka talaashay cudurka jadeecada iyo wax yar ka hor talaalkan, haddana waa la siinayaa, kumana keenayso wax dhib ah ilmaha, balse waxa uu xoojinayaa difaaca ilmaha. Waalid, carruurta xilliga talaalka joogta dugsiyada waxaa lagu ilaalin doonaa dugsiyadooda, madarasadaha iyo malcaamadaha. Sidaas darteed, waalidu ogolaada carruurta in la talaalo idinka oo la xidhiidhaya maamulka dugsiyadooda, madarasadaha iyo malcaamadaha. Waalidiinta waxaa kale oo lagu wargelinayaa inuu talaalka jadeecada laga helayo dhammaan xarumaha caafimaad ee Soomaaliland. Haddaba waxaa waajib ah inay carruurtooda geeyaan xarumaha caafimaadka ugu dhow si ay uga talaalaan cudurka jadeecada maadaama uu xanuun dilaacay jiro farabaasna ku hayo carruurta ka yar 5 sano. Fariintan waxaa soo saaray Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Soomaaliland.